wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, madaxda kale ee dowladda, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa qaranka, dhammaantiin marka ku horeysa arday, waalid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga horta hadalku waxaa dhammaysay Professor Kusmo oo runtii ah maxaa ahayday macallimiinta ugu khibradda badan ee macalku ku faano in ka badan 30 sano experience leh. Runtii wax badan bay xogogaal u tahay. Halkii laga soo bilaabay bay garanaysaa wixii la higsanayeyna weli haddaa maanaan gaadhin. Waxaan doonayaa hal qodob inaan ku hadalkayga ku soo koobo. Hadalkaa qodob waxa weeyaan macadka culuumta caafimaadku asalka dowladdu ee waxbarasho ay leedahay waa meesha ugu laandheeraysan ama ugu taariikhda fog marka la eego. Haddana ilaa hadda sidii laga reebay weli muu gaadhin. Meel fiican baan marana maasha allah. Haddana halkii la doonayo weli maanaan gaari. Wax badan baa naga qabyaa. Waxaa naga qabyaa ah inaanu kor u qaadno heerka waxbarasho. Ardaydan iminka saddexda dufcadood ee hor fadhida waxay ka kooban tahay waa midwife, nurse iyo laboratory saa la idiin sheegay. Laakiin waxaan doonaynaa intaa inaanu ka korino aqoontii loo baahnaa aanu keenno ilaa heerarkii kala duwanaa, degree, master ilaa PhD. Taa waxaan doonaynaa markaa inaanu waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadku inay nagala howlgasho iyo wasaaradda waxbarashadu arrintaa nagala howlgala. Waayo iskuulkan waxa weeyaan iskuul aad u fac weyn oo xitaa qaranka Soomaaliland ka horreeyay waqtigii la aasaasay. Taariikhdiisa waa laydinka warrami doonaa. Markaa waxa weeyaan intaas ayaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Aad balmaadsantiin.